iyadoo maalmihii u dambeeyey xarunta guud ee urur siyaasadeedka waaberi uu ku leeyahay magaalada berbera uu ka socday uu diyaar garow ballaadhan oo ay wadeen mas-uuliyiinta ururkaasi ee gobolka saaxil ayaa maanta mar aanu booqanay xarunta guud ee magaalada berbera ay ku leeyihiin waxaa halkaasi ka socotay howl aada u adag oo ay wadeen mas-uuliyiintu iyagoona u diyaar garoobayey howlaha madax taabashada ee la filayo 25-ka bisha inay ka qabsoonto magaalada berbera waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka waaberi ee gobolka saaxil cismaan axmed cilmi iyo xogeyaha gobolka foosiye maxamed cali iyo sidoo kale khaliil maxamed saleebaan oo ka mid a mas-uuliyiinta ururkaasi ee gobolka saaxil iyagoona ugu baaqay guud ahaan taageerayaasha ururkaasi in maalinta tahay bishu 25-ka bisha tobnaad ay isugu yimaadaan hoteelka suldaan ee magaalada berbera halkaasi oo loo asteeyey in taageerayaasha urur siyaasadeedka waaberi lagu tiriyo marka hore ilaah baa mahad leh madashan iskuga keenay sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa warbaahinta halkan maanta nagu soo booqatay aad baan u mahadsantii dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta oo bishu tahay 22 bishii tobnaad 2022 waxaanu iclaaminaynaa annagoo ah howlwadeennadii ama mas-uuliyiintii urur siyaasadeedka waaberi ee gobolka saaxil waxaan ugu baaqaynaa ogeysiinaynaa dhammaan taageerayaasha bahweynta urur siyaasadeedka waaberi ee gobolka saaxil 25-ka bisha oo maalin arbaco ku beegan salaase ku beegan inaynu ka soo xaadiraan goobihii aan u aasteynay oo ah hoteelka la yidhaahdo suldaan amba eges dheeman waxaan ogeysiinayaa annagoo rajaynaynaa ku kalsoon inay maalinta oo 25-ka bishu ay tahay inay sii qurux badan uga soo xaadiraan aada baan u salaamaya dhammaan taageerayaasha bahweynta waaberi meel kasta ay joogaan waxaan ogeysiinaynaa kolay maalinta waxaan rajaynaynaa maadaama ururkan uu yahay ururka ugu taageerada badan gobolka saaxil in maalinta 25-ka bisha cududda ugu badan ee urur siyaasadeeda maadaama ay urur siyaasadeed fara badan nala tartamayaan inaanu soo bandhigi doono jamaahiirta urur siyaasadeedka waaberi ee gobolka saaxil maalintaasaa la ogaan doonaa sidoo kale gobolka waxaa ah guddoomiye ku-xigeenka madaxweynaha mustaqbalka ah ee ururku waa ninka soo jeeda gobolka saaxil sidoo kale madaxweynaha ama guddoomiyaha ururku ama madaxweynaha mustaqbalkuna waa nin isaguna ka soo jeeda gobolka saaxil taageerayaasha gobolka saaxil waxaan ugu baaqayaa 25-ka bisha inay u diyaar garoobaan maalinta 7 subaxnimo iyo hoteel suldaan eges dheeman aad baa u mahadsan tihiin waxaan intan aan ku fadhinaa waa howlwadeennadii badhna shaqadii bay ku maqan yihiin waxaanu habeen iyo maalinba u soo jeednaa inaan sidii aanu hawsha ugu diyaar garoobi lahayn meel fiican bay noo maraysaa howluu gabangabay noo yihiin waxba nagama xuma dhammaantii waxaan leenahay bahda waa beri inaynu diyaar garoono maalinta qof kastaba isagu se soo xilqaamo kii mid kastaba isagu halkiisa uu iska soo xilqaamo uu yimaado suldaan hoteel suldaan amba eges dheeman aad baan u salaamayaa dhammaantii mua salaamayaa jamaahiirta waa beri halkan waxaan uga dirayaa war xiisa leh haweenta urur siyaasadeed ka taageerayaasha waaberi oo aan leeyahay maanta de waa maalinteennii in badan baynu soo soconay maanta waxay gaadhay waa kala hufti iyo kala haadintii heerkaynu joognaa waxaanu halkan maanta ku rajan weynahay maalinta 25-ka inay noqonayso madax taabashadii taageerayaasha xisbiga waaberi waxaan leeyahay rag iyo dumar waayeel odayaal sidii markii hore aad maxaan sheegaayay isu soo tabaabulshaynayseen si ka badan waa inaad maanta isu soo tabaabulshaysaan oo waxaan ku yidhi aan loo kala hadhin oo waxaan ku yidhi waad garanaysaan intaynala tartamaysaa waxaynala tartamayaa ururo fara badan oo aad wadaagsan tihiin marka maantana waxa weeye gobolka saaxil dee waa gobolkaynu ku faanaynay adaynu reer saaxil dhaliil iyo ceeb inay naga raacin baynu rabnaa ugu yaraan 2,000 oo qof waa inaynu ka helnaa 1,000 baa la doonayee
waxaan leeyahay halkan waxaan tahniyad iyo bogaadin sharaf la uga dirayaa ugu horeeyo madaxweynaha mustaqbalka haddii lahay ka dhigo cabdirasaaq ibraahim maxamed iyo cumar shacayb iyo dhammaan howlwadeennada qaaliga ee aada u soo daadahaynaya in badan hawshan anigoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta afka urur siyaasadeedka waaberi waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha urur siyaasadeedka waaberi ee gobolka saaxil meel kasta ka joogaan inay u diyaar garoobaan haddoo la ka dhigo 15-ka bisha 10-aad 2020 oo maalin salaasaa ku beegan. Waa maalintii madax katariska, waa maalintii uu u baahnaa ururku inuu u hiliyaan jamaahiirtiisa gobolka saaxil. waxaan ugu baaqayaa inay si qurux badan oo meeqaam loo soo baxaan oo haddii alla ka dhigo aynu barbarkii ka baxdaa waaba kala qaleen aynu maalintaa cududeyna muujino meeshaynu iskugu imanaynaa ee dadka haddii alla ka dhigo maqaamka la isku imanayaana waa hotel Diamond oo imanka lala hotel Sultan. halkaas ayaa barkulanka aynu ku kulmayno 7 subaxnimo haddii alla ka dhigo. insha allahu waxaan idin rajaynayaa guul taageerayaasha ururka siyaasadeedka waaberi. maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv berbera. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.